سلطان احمد رشيد شيخ شعيب و كمدة سلادين تا قبل كشب الله دعيه ايا وحا وسوين وغا حدلاي دب مانت لقبت سيه تولد جماعة مصر وحانا سيد اوكالاو وشيغي ان دبك اسا اي كدن بيين سراكيل كتير سن ايضا مدى دقمدة بلعاد سيد وحانا سيد اوكالاو وكو ايدا ايه قدوميه دقمدة بلعاد انه قايبك اها دقال كان تولد جماعة مصر كسعود ايه وليبا قبتان كان لوغا اسا سيد او سلطان كشيغي dawladda hirshabeelle madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka amni ma jiro horta amni hadda aan gudbinayno ma jirto ilaa baladka iko jooga shali afduub aw ka dhacay nasiib wanaag madaxweyne ku xigeenka soo hadlay ninkii waa la soo celiyey waa la jirdilay dhibaatooyin badanaa lagu sameeyey guri la gubina faa'iida ma laho guri la gubi naag maseertiaba gubi karta guri maseer nimaad ma aha guri la gubi gubitina gubida ka horeysay 21 beled oo shiida leedahay hore loo gubi kuwaas kama fali badna marka waxaan u sheegaynaa dawladda dhexe oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo mas'uul ka yahay johor maamulka ma jiro wax ka jirana ma jirto dawladda ama aan soo fasaxdo ama si deg saacadaha u dhow jawaab degdeg ah ku soo baxayso gacanta nin mamal oo xiriyaha ma jirto ilmaha soofo dadaay ka soofo annagna ilma nagu soofo waa leenahay annaga sabar badanaa muujinay wax badanaa muujinay adduunka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo adduyada uu sheegaynaa annaga dood ma aha gobolka shabeelle ha dhexe wax maamul oo ka jira ma jirto wax amni oo ka jira ma jirto ninka balcad ka soo baxay oo yidhi ammaankaa sugaa yidhi asagoo ku joogna ku dhacday waa sii madadaalinaya dabku qabta uu yidhi baladkaasi waxaa gubi ninka balcad ka baxay oo sanaytaa kow liira annaga duulimaad ma nihi afeerfaag nahay waxaan u sheegaynaa wax maamul hirshabeelle la yidhaah inuu gobolka ka shaqaynin inay amni jirin inay cideega wax walba lagu sameeyo adduunyada ma ka dhacday nin beertiisa la daaqay sasiyari isoo ku jira baas lagu jeexay laga talinin haddana lagu sii duulay haddaree maaragtay dab lagu sii qabtay dawladdana waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha baarlamaanka oo federaalka waxaan u sheegaynaa wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa xukuumadda federaalka waxaan u sheegaynaa todobada oo jareer ee ku jirto annaga kalsoonidii dawladda waa kala noqonay maadaama madibta koor bilowday oo leh war federaal waaye war isceliya war isceliya annagu dagaalka waxaa naga reebay mudulkii maqaad maayo cimbihii masiib maayo laakiin waxaan u sheegaynaa anugu dagaal ku ciilaami mayna dawladda anaga soo gaarto dhanka kale sheekh axmed ibraahim xaaji siid oo ah guddoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka shabeelle ha dhexe ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalka ka soo cusboonaaday tuulada jameeca misra iyo weliba gubniinka tuuladaasi ka dhacay waxaan ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya tuuladaasi in ay xal raadiyaan islamarkaasina ay dawladda hirshabeelle dhex gasho dadka ku dagaalamaya jameeca misro waa ka xumahay in wax hadal ama dacwo lagu rumayn karo in tuulo lagu soo duulo la barakeeyo lana guwaad iyada nagu xumahay waxaan sheegayaa labadaas tuuladaas lagu soo duulay cidda ku soo duushaba inay yacnii dhowraan nidaamka guud iyo mataqaanaa sharciga islaamnimada iyo dastuurka qaranka oo ah qof waliba inay nabad ku wada noolaata dhigaya in mataqaanaa la ilaaliyo wixii la kala tabanayana waxaa jira maamulaa jira dawladaa ka jirta gobolkeena ama dawladda hirshabeelle oo cid waliba maxkamadihiyaa ka furan nidaamiyaa ka jiro oo aan la isku raadsanin xoog iyo quwad haddana wixii tegi waa tegi hadda waxaan leeyahay in haddii ay jirto beledka ciidama ay haystaan inay dib ugu baxaan